هل بدنا نعاوله سمين ولكن قالها إن عبد الرزاق أحمد فارح أمباسدور ديناري ورنانتي الشخصي نبو قالها ومانتد انتنا بقى نصور بحني إن مسد ديناري أقول لها ويلكم لندن أي تاولي بمركي أقول ريسي ولندن يمادو إن رنانتي دي انتنا بقى نمانتو نصور بحني يدو دمان سبتيا إن نولاكي نصور وينو ماشي waxa maraya dad badan oo taqaan ambassador diba maraysa een iyadana waxa la yeeyay welcome ayaan la soo dhawaaw een iyo ragii de madaxda hore u soo ahaaba een Somaliland waxa jooga baan Maxamed Yasiin ex-wasiir ba jooga een waxa jooga Khadar Cali Gaasa Yasiin jooga een wal wada jooga maanta wal wada dhayaynaawi oo TV qaranka inuu isaga ahaa waxa jooga Shiino de barasaabki wax qabadkiisa looga een intina kale ee mutaqaan aday hablo badan oo sharaf badan iyo qiimo iyo qayb leh oo way fadhiyaa marka een xalfada caawayno furan tahay waxa kale jooga hornaantii aan ku faraxsanahay walaalkii ciid ku talaale een marka xalfada caawayno furan tahay waxa kale jooga Shan Asad oo ah ragii asaasiyashi yaa isbiga muddo kamid ah marka caawa loo wadaa reer Soomaaliland dhamaanteen ba marka si qiimo iyo qayb leh ayuu ku soo dhaweynana walaalkeen ee ambassador Dinari ee waxaan ku furnaa ayada Qur'aanka Kariimka oo inoo akhrinayo Hussein Asad inaan ku soo dhaweeyo bismillaahir rahmaanir rahiim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahiim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siraatal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إلهي نوافع وحي لغو بلاهو مقع إلهي أيهم با بركوبة كل بركة سيرنا بطلطة الله وعاوة لكن أي نسكن يسنو وحي نبصوك عائلا دورك المدودك إلى هذا عبد الرسال صاحبك يا عبد الرسال ديناري كل الدد بدن وأصحاب تارك المريا ويقرانا يا دد بدن نوحي كبرتين ودني special envoy hoha wal rasul hoha safir gaarka ama master of darch laakiin caawa taytaladaas ma shaqeynayaan oo dhan caawa waxa weeye waa civilian bay tahay reer Soomaaliland dhamaan dowladdiina walay nagala jooga wax jooga ambassadorki ayaan ashuur sida awgeed caawa waxa weeye high title ayaan filayaa soo ma Abdul Rasaq Dinari waanin dhalinyaro ahuntii wana aad inoogu qaaliya aniga gaar ahaan qaali igu ah wax badan aan isla soo maray anigu mentorkiisaan soo arkaa odaygiisi oo mentor greenii gaar ahaan xagga siyaasadda waa nin runtii mutacallina oo dhalinyaro ah oo very active ah maasha allah ah waana nin Soomaalinimada ay ku dheertahay caawa waxaan isku dilaynay warde waa casho baray fadaho ka shuo leh calanka jeebka ku rido official lama aha caawa wuu diiday wuxuu dhalkaasan ku sidayaa marka waan reer Soomaaliland oo dhalinyaro ah mustaqbal siyaasado fiican leh maasha allah waa nin mutacallina alxamdulilah waan reer ceergaaba ah oo ma sahlana easy ha u qaadanna reer ceergaaba ma aha easy marka waxaan leeyahay Cabdi Rasaq soo dhow maadaama ay tahay markii ugu horeysay sida filayo ee aad timaado UK ama aad nuxu soo booqato Afrika Ingiriiska aad iyo aad baan ku soo dhoweynaynaa in badan baan rajaynaynaa inaad halkan ugu timaado rag culu soo badan baa fadhiya marka weyn aan uga sheegsheego laakiin waxaan leeyahay Cabdi Rasaq waa nin mucaarad iyo muxaafid ba reer Soomaaliland qaali ku ah mustaqbalkana insha Allah aynu rajaynaynaa inuu noqdo dadka ka mid noqdo xubnaha inagu haga Soomaaliland atraf keda insha Allah aad baan soo dhoweynayaa Cabdi Rasaq soo dhow saaxiib laakiin runtii sharaf bay tahay in Cabdi Rasaq Dinari aan xafladan ku soo dhoweyno maxay waa qof dhalinyaro ah oo runtii aad u dadaala kulleyba maxay leeyahay dad badan waxa ku yaqaanan madqaan dhanka civil society-gana waa ka qaanan laakiin dad badan waxa ku yaqaanan waxa ay raadaa gacan yaraha maxay leeyahay gudoomiye qiro marka waliba gaar ahaan uu Yurub maaragtay uu shaqo u yimaado qof walba oo reer Soomaaliland oo qaranka u shaqeeya ama muxaafadahaada mucaaradaha noqdo calan iyo qaran bay wada dhisanaynaa marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa aad iyo aad magaalada ugu soo dhoweynayaa London
waxaan kaloo iyagoon aada u soo dhoweynayaa runta aada u faraxsanaa saxaaf fara badan ina halkan caawis ku aragno aanu baryahan aanu is arag uu ka mid yahay maxamed yaasiin maxaa la yihahda khadar cali gaas hal mustafa shiina iyo dadkan faraha badan si gaaran waxaan runta ugu mahad celinayaa dhalinyaradii qabanqaabisay xafladan uu ka mid yahay cabdi carab iyo reer west london runta mar walba dhalinyaradaasi waxay u taagan yihiin qof walba reer somalilana oo martii noo ah inay soo dhoweeyaan marka runta waxaan jeclaa inay dhalinyarada ay sacabka kala masuugin ma garanayo ma magaca table seven ba mise magaca dhalinyarada west london madhaga dhalinyarada cuslaatay magaca aynu ugu mahad celinaba aada iyo aada bay wada mahadsan yihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba cabdirsaaq ku soo dhowo walaalo maxaa la yidhahdaa magaalada london waxaan rajeynayaa inaa waqti fiican aada asxaabti la qaadatid aada iyo aad naad ugu mahadsan tahay howlaha faraa badan ood qaranka u qabatid waa wada mahadsantiin layidhaahdo dinaari isagana si gaaran ugu soo dhoweynayaa magaalada london dinaari anigu beri hore aan bartay laakiin intaa waxaan ku aqaanay intaa wanaaga ahay runtii laga sheegay waa nin niyad wanaagsan intaasoo ammaanoo la sheegay iyo intaan sheegi lahaaba waxay ku fiicnayd inaynu gooni isaga ugu sheegno laakiin haddaynu shir ka sheegnaa ka sii fiican waayo qofka wanaaggiisa waa la sheegaa dadaalkiisa waa la sheegaa ilaa maalintan dinaari bartay wuxuu ahaa qof runtii dadaal badan qadiyadda somalilan ku adag maantana si wanaagsan baynu ugu soo dhoweynaynaa london waxaanan rajaynayaa howlihii ugu yimina inay si fiican ugu qabsoomaan ducada ugu dambaysana dee hadhow anuunbaa dhabarkaasi dirbaaxi doona marka shirkan aada iyo aad baan u salaamayaa waana mahadsantihi aadood umahadsan tahay ex-wasiir iminkan waxaan u yeerayaa qadar cali gaas oo ah isna agsm t v-ga qaranka bismi illahi raxmaan raxiim alxamdulilah safiirka iyo dadweynaha tirada badan ee kasoo qayb galay munaasabadan ay ku soo dhoweynayno walaalkeena cabdirasaaq dinaari ugu horey waxaan u mahadcelinayaa intii soo qabanqaabisay ama gacanta ka geysatay iskuulkeen yeedhay iyo inta waqtigooda usoo qurtayba walaalkeen waxaan leeyahay soo dhowow waa nin ku caan baxay qadiyadda somalilan inuu ku ololeeyo waxaan ku soo dhoweynaynaa magaalada london annagoo ka wakiila jaaliyadda reer somalilan ee ku dhaqan dalka uk baryaha waxaad moodaa inaynu dadkeenu kalayaro xidhiir furteen oo bridgingkii baa loo baahan yahay waxaan filayaa inay xafladani noqoto mid dadka reer somalilan bridging u noqoto aynaan kala xirxidhnaa ama doorashadii baad moodaa inay waxoogaa ina kala yaro qoqobtay laakiin dadka reer london waa dad wadaniyiina waa dad isku duuban waa dadka markay somalilan noqoto mida marka cabdirasaaq waxaan kugu soo dhoweynaynaa annagoo ka wakiila jaaliyadda reer somalilan waxaan fulana ku soo dhawo dalka uk waxaan u diraynaa qadiyadda somalilan waqtiga badan ee gelisay insha allahu tacaala waxaan fulana welcome aad baan idinku mahad celinaya inta soo qabanqaabisay xafladan ee isugu keenyaday assalaamu calaykum aadbaadumaadsan tahay iminkan waxaan u yeerayaa barasaabkii hore shiino asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu cabdisaaq waa usheeg waxa lan raa cagaabo halis anigu raa cagaabo aan ahayn laakiin sidiisa maaha isagu waa iska dhal moogta halisnimada uu ka keena halkaa wey isagu waa iska dhal oo isla cergaabo cergaab dhashay wey marka waxaa daaradda saaxiibtinimo cid walba inuu saaxiib la noqon karo bulshadu inay isdhex geli karto maanta inaan kala habtirsan cabdi waan ku taageersanahay qadar aynu mid ahaano laakiin siyaasaddu halkeeni subax marka horena habeenkeena waxaan isku dilaynaa gudoonka maalintiina gacmaynu seesanayna taas siyaasaddu waa halkaa weye wax mabda ah oo qofku isbadbedeli karo waa doorashadaada iyo adiga dantaaday ku xidhantay maalin qof baan dhisaynaa maalinbana mid baad u arkaysaa inuu kusoo bixi karo waa iska siyaasadu ina kala dili mayso laakiin in dhaweydo waynala fogaato marka la isbahaysto xoogaa cadho yar way jiraysa taasna waxaan rajeynaya ragga hogaamin doona waa ka mid cabdisaaq diinaari waa ka mid ummadda ururin doona waynu ka baxaynaa wixii inu soo maray waynu ka maydhan doonaa
oo dadku waa isoo iman doonaa waxaan rajaynaynaa ku soo dhowaan dadka ku soo dhowaynaa inuu reer dhammaahi uu soo gaargaara waa lagu soo dhowaynaya qaybna waan ka noqonaya kugu soo dhowaynaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh imi waxaan u yaraya caynaawey tafadal wariya t v ga qaranka السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدن جاري مروين أديا بانجلي السلام يا دمان تيمبا وحان السلام يا سفير كينا جمهورية الشمال لان مرويان يو مرحلة كلا كوبتر كوبتا باسران قار له وحان تبدأ الدنيا عورية هم بان ليجوا يلي لكن وحان كوكيل هاي تارية دبودة إس إس يو كي هي كبيرة هاي عونا قدومي هاي جهة كم تشوفي قدومي كحجين كيتونا لكن لباس الحقوق بانو مكان كتشوفين تي قدي هاي aan waxaanu aad iyo aad soo dhoweynaynaa Cabdirsaaq Dinaari waxa la yeeray aad iyo aad soo dhoweynaysaa aniga oo ka wakiil jaaliyada guud ee SSUK waxaanu nahay dadkaagi ummadaadi qofka wax qabta xisbi kasta ku jiray wax weeye uu muuqdaa mar hadduu muuqdana in la iska rabtaago lana soo dhoweeyo xaq uu leeyahay marka waxa weeye caawa xisbiye ma lihin waxna reer Soomaaliland oo isaysta oo mid ah oo soo dhoweynaya walaalkood soo dhoweynaya wax garadkoodii halkana waxa ku dhalabeentii reer Soomaaliland waxaan idin leeyahay dhammaantii baadiyad baa maasintii ragga dumar gabdhaheena soo iyo ragga soo qaybqaabiya xafladana baan maaragtay uu mahadnaqaya waxaan leeyahay qof kasta oo mas-uul ah inuu yimaado iyo qof kasta oo inuu yimaado reer Soomaaliland wax qabad iyo wax tarbe aan saasoo kale u soo dhoweyno aan mid uga noqono waxa weeye jaaliyadu markaas ay muuqanaysaa markaas aynu magac yareynaa markaas aynu isku tiirsanaynaa markaas aynu meel wada jeesan karaa dadkeena iyo dalkeena iyo umadeena aynu hagi karaa aad iyo aad baa mahadsantihiin waa salaamantii sallallahu calayhi wasalam waa salaamayaa dadka isugu yimi dalashan qiimaha badan inama iyo hadlaba waan salaamayaa waan soo dhoweynayaa Cabdirsaaq Dinaari waa nin aktif ah oo qiimo badan oo hawsha u kaco kasoo dhalaalaya waa nin daayar oo da'diisu aad u yar tahay laakiin magaciisu weyn yahay wax qabadkiisuna badan yahay aad baan u soo dhoweynayaa inuu London welcome to London baan leeyahay waxa weeyaan waa shaqsigii ugu horeeyay intaan imika meelahan joogay ee la isugu yimaado waxay muujinaysaa dadka waxa uu ku leeyahay isagu asxaabta uu leeyahay dhaqdhaqaaqiisa waxqabadkiisa iyo kartidiisa in la isugu wada yimaado oo ay halkan marayso safiirkii iyo madaxdii hore ee wadanka waxaan leeyahay Cabdirsaaq soo dhawow waxaan ka yimid Birmingham welcome ta meelaha welcome tii intii jiray ma yihi waxa weeyaan waa ma weeyimin ninkan waxaan ogaahay kartidiisa muddo badan baan wax walba badan wada qabannay dhaqdhaqaaqiisa xisbiga aanu ka wada tirsanahay hawsha uu hayo sida uu ugu dadaalo qaranka Soomaaliland had iyo goor sida uu ugu dadaalo uu aaminsan yahay inuu qadiyada Soomaaliland meel walba geeyo dhammaantiinna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin gabdhaha soo qaban qaadiyay ee aan ogahay qaybta ugu weyn inay ka qaateen oo waxbara saaray ka mid tahay iyo inamada hore loo sheegay dhammaantiinna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin madal qurux badan ayaa diyaariseen aad baad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu cabdi axmed asalaamu calaykum waxaan ku salaamayaa runtii waxaan aad ugu hambalyeynayaa walaashi qaada waxbara saab u ahay gudoomiyahay ka hawshan soo qaban qaabiyey runtiina ka dambeysa waxaan leeyahay waxaan aad baad mahadsan tahay ambassadorkana oo soo dhoweynayaa reer gabaad loogu hadlay ninka abtiga u ahay abti welcome to London bismillahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina xiyaarta waa islaamaya idin dhinaca ka leeyahay ambassador welcome to London in badan baa ku sugayna waa jabalamaad waa soo daawat dhammaantii inta xaflada kasoo qayb gashay Dinaari waa kulan soo dhowow waxaa jooga caawana dee qofkii ambassadorkiina qaaliga ahay iyadana ayaa soo dhowow maasha allah tabaarakallah aad iyo aad baad wanaag aad uga soo qayb gashay xaflada dhammaantii inta soo gashay iyo intan daawanaysa hawada laga daawanaysa waxaan leeyahay waad mahadsantihiin Dinaari dee usoo noqon doono mar labaadna wallaahi wabarakaatu dhammaantii waa
هذا واحد سود ويني صاحبي ديناري أورنتي أنا هلق بضو وضع جلي ما نبضنا طلع كم حسب كم إذا أنا عاد الوضع الشقيني أولي ما طب ما نتبوه رسي ولا نيميا أنا سود وو مقالة لندن سود وو bulshadaadi runtii marka si loo eego weyn midayay baan aanu qaba maanta caawa diinari waayo dad badan oo waji kale dad bay iyo aniga laftigaana in badan aanu dhisaakin oo kan leh xajidan caawa soo daarkayna marka waxa leeyahay welcome diinari ku soo dhow wa salaamaya ambassadorka ayaan cashuur bari saabki hore gibilay wa salaamaya waxa kale waxaan ka salaamayaa gudoomiyaha hore ee TV-ga qaranka qadar dhammaantii waxaan leeyahay soo dhawaada si gaar ah waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkii qaaliga diinari waan ku mahadsantii nimankan waxaan u yeerayaa deenka caawa nabada kulansiiyey run ahaantii basra diinari bismillaahi raxmaani raxiim waxaan ku salaamayaa saaxiibkii islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh run ahaantii waxaan ku faraxsanahay in dhammaan reer Soomaaliland caawaan hor ku kulanno waxay ka turjumaysaa dareenka dalkeena iyo dadkeena waxaan mar labaad u mahadcelinayaa dhammaan dadkii soo abaabulay ma mudni in aniga stagekan la geeyo waxaan idin dhalinyaraa waxaan qabaa inaan weli dalka waxba u qaban laakiin haddaan iyo idin ka sheego taariikhdayda ana waxaan ardayda ku soo bartay Pakistan ismaalay siyaasadda galay waxaan markaa jacayl ku jiray soo jiray shirkadaha u shaqeeya laakiin safaaradii Soomaalida halkay ku taalay markay dhibaatooyin badan kala kulmay waxaan isku dayay inaan noqono dowladda Pakistan inay la samaysano kasaa ardayda heer Soomaaliland fi siyaasi iyo waxa aqoodi boo iman tuksiga sare waxa ka baxay 26 June balaal ceer gaabo ku dhashay burco iskuulka waa ka dhigtay dalka waxa aan tagin uun waan waqti badan gelin waa boori maya gobolka soo iyo berbera anagoota reer cergaabo waa nahay laakiin ceergaabo meelo badan tirtay waa nahay oo dalka arday badan oo la saaxiibanaayo dadi way badan yihiin marka runtii waxaan idiin sheegayaa horta reer London ama reer UK reer Soomaaliya oo ka tilmaaman yihiin waxaad ku sugantiin dadka dalka inta badan wax badan oo qurbajoog kale oo ka tilmaamantiin caawa markaa ani waxa farxadiya an waxaan adayha ku wadanay laakiin waxaan ogaa inaynu kubad ciyaalayno saddexda kooj ayna kala watay ahaayeen muuse biixii madaxweynaha maanta iyo guddoomiye cirro iyo faysal cabdiraabe geemkii wuu dhammaaday laakiin siidowlayaashu baan salugdij waxaan markaa idiin sheegayaa siyaasaddu dhammaan mayso dalka iyo dadka ka haraya anu waxaan dadkii daruur u qaxay waxaan u qaadi jirnay ilaahay daruur iyo dulcad ma dhigow adaa daayay dib loo celi marka waxaan qabaa inaynu reer Soomaaliland mar walba unitygeena u noqdo dalka iyo qaranimadeena waxaan rabaa mar ugu dirayaa maanta waa sanad guuradii 29-aad ee ciidanka qaranka runtii ciidankeenu waxay mudan yihiin maan waa nin $80 qaato dirooshi ku nool wadagtiin marka waxaan qabaa caawa in badan oo aan suuban haddaa soo timaadeen in ilaahay qulubteena mideeyo tribka dambe intii nin naga codaysay ee halka dhooftay inaad noo codaysaan baashu way wareegaysaa ha ku coloobinina kursi nin 5 sano fadhiyo maanta madaxweyne muuse dhibaato badan oo dalkeena taala ka hortimi wax badan baa ku yaala sida xisbuugiisa ku qoray wuxuu sheegay maalmihii siday markii lacag la waayay wuxuu waxa waxa xarigeedii naga yaaliya nin walba kursiga ku soo ordaya laakiin dhibaato badan baa taala wax qabad baa laynaga rabaa waxaa laynaga rabaa walaaltinimo isu tanaasul xisbiyada ku wada jira xisbiyada taageera laakiin dimuqraadiyadda aad UK ka baratay iyo Yurub ka baranay aynu dalkii geyno laakiin haddii qurbajoog qabyaalada bilaabaan ma garanaysaa ma filayaa nin ka weyn maanta ragga ugu waaweyn bay ku jiraa muuse dal uu dhacay subax igu yiri qoladiina ayaa qurbaa ka timaaday moobka baasiga taa dalka waalaysa adag baa qurbo waalayday idinkaada kala qaybinaya oo dalka waalaya marka qabyaaladu way xun tahay waxaan qabaa maanta haddii dalka cudur ka dhacona wayna wada saameynaya haddii abaar ka dhacdana wayna wada saameynaysa haddii colaad ka dhacdana wayna saameynaysa waxyaabo badan oo ina wada saameynaya maaha inaynu ku kala tagno maalin la codeeyey
qof uu geeriyoon karaa waxaan qabaa reer Soomaaliland inanka jooga Sayla iyo Luqaya iyo inanka Warsangeli ee jooga Laasqoray iyo inanka Dhubaantii jooga Taleex iyo intiina dhexda joogtaaba inaynu isku muqadarino dalka iyo dadka. Waan u mahadnaqayaa Maastorayaan. Runtii 2019 waan isku baranay Hargeysa ana warka dowladda u shaqeeya civil society way ahayd. Maanta shaqadii qalabkii joogtaa xafiiskii joogtaa ma xafiis kulmiyay waa xafiis Soomaaliland. Marka qoryihii na xisbiyada mucaaradka hawa arkin inay u shaqeynayso musabbihi Soomaaliland u shaqeynaysa. Waan is dhaliili karnaa waa la iska sheegi karaa laakiin inaynu ku culowno kadigeen dhammaantiin dadku waa xidid iyo seedi iyo abti iyo lwaabti. Anigu laba abti baan leeyahay hooyaday waa Muse Ismaaciil laakiin waxay la dhabartay dhubaanta. Ragga waxa kula intaasaan dheerni laba abti labaan. Marka waxaan qabaa caawa sidaa isugu timaadeen mar walba isugu kaalayaan. Anigu maan filayn laakiin dad baan su-aal abaabulay marka ii sheegay waxaan kuuli xaflada wadani tana ka mudan inaynu isu wada dhamaanno xisbi qura maaha. Gudoomiyuhu markii ugu dambeysaa nabeed doorashadu dhacday isugu dhow iyo dhammaan reer Soomaaliland Cabdiraxmaan wuxuu kala hadlay war Soomaalinimadu laanimadu maaha wax idinkala qaybin karaa. Xisbiga wadan haddaa tahay qofka kulmiye kula coloobinimu kulmiyey waayo markii doorashadu dhacday cufi badan baa kacay dadkeenu shucuurtoodii bay isbedeshay kelmadaha Facebooka laga wado iyo waxa waaqiciga dalka yaala way kala duwan yihiin. Waxaan qabaa maxamed barsaba caawi sheegay waxa uu yidhi tiimkii Arsenal muddo badan buu ciyaarayo taageerayaal kaga baah taageero haddana ma wiin garayn laakiin weli taageerayaashoodu way taagan yihiin. Qoladeeda wadani dee kulmigeeshaan u dhacay oo siinayo intadaadiisaad garanaysaan baa taraasulay taraasulkii iyo hanayntii aanu madaxweynaha u helaynay waanu qaadanay si quluub iyo qalbi aanu u qaadanay hoggaanka xisbiga aanu ku daba taagannahay. Waxaan qabaa Soomaaliland mustaqbalkeenu wuxuu ku jiraa midnimadeenna wadajirkeenna xisbiga talada hayana mar walba waa la xaqaynayaa bari hadduu wadan yimaado waa la xaqaynayaa khadar maanta dhinac taagan baa bari dhaliilaya haddaan nabaadno kulama coloobayo. Marka waxaan idiin sheegayaa shacabkiiba ninka siyaasiga qowl ka soo baxaya idinku soddon sano is yaqaano ama shafiir wada deganaa ama landi wada deganaa inaad ku coloobaan maaha. Aad baan ugu faraxsanay caawa. Waxaan idiin sheegayaa in Ilaahay naga dhigo dad mida quluubta ka midaysan in Ilaahay dalka inoo barteeyo Ilaahay madaxda inoo hagaajiyo Ilaahay wax kastoo dhibaato qarankeenu ku hayo naga dulqaado. Siyaasadda kaydku way isbedeshay Soomaaliland cadan badan bay leedahay qurbajooga waxaa laga rabaa sidii aad basaska isugu soo guri jirtay aad ku tagi jirtay Brussels inaad sidii ahaataan waaw hadda ayaa la dhintay laba shirka Brussels ka dhacayaan mudaharaadka arsheegaanta baa mudaharaadka raacmeen hawl dhiga Soomaaliland bay u dhahay maanta waxay hagaajisay xafiiska waa laga dhaxlayaa xafiisyadii aanu shalay ka tagnay udub waa laga dhaxlay kuraastii iyo sistamkii iyo dowladnimadii waa la dhaxlay muuse waa laga dhaxlayaa. Marka waxaan qabaa dowladnimadeenu way koray wadajirkeenuna maaha mid maanta la kala jarjaraya dalka daahir yaala wuxuu yihi Ilaahay baa jaarka ku duraad mudurati baruu Itoobiya iyo Jabuuti kaadi iska bada Itoobiya iyo Jabuuti dee dadkeenu waa inanka dhulbahanta iyo inanka ciise iyo inanka samaroon iyo intiina dhexda degana waa isku khasbanay. Waxa markaa ku danta ku jirtaa inaynu dowladnimadeena hagaajisano xisbinimadeena dhisno dimuqraadiyadeena xoojino laakiin dadka reer Soomaaliland ay noqdaan dad jecel oo asxaabtinimadoodu jirto oo la lahayn kara waa mucaarad. Anugu mucaaradnimada aan ahay kuma ihin uu dalku dumo laakiin waxaan leenahay madaxweyne waxaa soo naga qaldamay madaxweyne halkaa toosi madaxweyne halkaa waan sulugsannahay haddana waxaan qabaa in la isku soo dhawaanayo doorashada way dhici doontaa. Waxaan qabaa in commissionku ay waqtigoodii intaanay gaarin si voluntary isaga tagaan baa laga yaabaa. Marka waxaan kula dabtaan mayaan kaga tegayaa waxaa laga yaabaa in afar cashan la joogayaa laakiin waan soo noqonay haddii aan la helado insha allah. Reer UK dadka wad ka tilmaamantiiyiin tilmaamtiina ha iska xumaynina wadajirkiina ilaaliya mar walba qarinimada u taagnaada qolada dowladda haystana markaan idin xaqaqno waxa naga xaraaqina ilaa idinka kursi ku fadhiye anaguna qarannimada waanu ilaalinayna waxa nooga bogindana guul Soomaaliland guul iyo dowladnimo aad baan mahadsantiin.